عبد القادر محمد نور جامع وزير كوزارة عشان حكومة الصومالية يا مركل واحد ودري دقنين كسعة تعيد إنك حوج الدل كصومالية تعصوا صلك كويس إن يكفوا جذام كميلا جديدة إنك qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada ee facebook ayaa waxa uu ku sheegay iyadoo la dhowrayay shuruucda dalka soomaaliya waxaan mar labaad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed farayaa inay ku ekaadaan waajibaadkooda qaran isla markaana ay ka fogaadaan in ay ku milmaan siyaasada ama loo adeegsado siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka wasiirka ayaa sheegay in cid kasta oo ku milanto siyaasada islamarkaana ay ku cadaato laga qaadayo tallaabo waafaqsan shuruucda u yaala dalka soomaaliya qoraalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya cabdiqaadir maxamed nuur jaamac ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili weli uu jiro khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble muddooyinkan ugu dambeeyey si weyn ayaa loo dareemayay in saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay la kala safteen labadan mas-uul islamarkaana si toosa ah ay ugu milmeen khilaafka jira waxaase digniintani ay noqonaysaa sida uu wasiirku sheegay mid kama dambayso oo loo dirayo shakhsi kasta oo lagu tuunsan yahay inuu ku lig leeyahay kumilanka arrimaha siyaasada wasiirka ayaa waxa uu wa caddeeyey in ciidanku ay yihiin kuwo loogu talogalay sugida amniga dalka iyo kashaqeynta howlaha la xidhiidha nabadgelyada dagaala gelidda kooxaha kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale gacan kuhaynta deegaanada aan nabadu ka jirin waxaana wasiirku uu tilmaamay in ciidanka laga doonayo in ay ku dhaqmaan guud ahaan shuruucda u yaalla ciidanka islamarkaana muhiim ay tahay in ay ka fogaadaan wax kasta oo sumcaddooda hoos u dhigaya idaarusmaggane wararka laanta afka soomaaliga ahee c v a tv muqdisho oo ku hadal bihii oo dhan odoadar oo kiyaku darso fariin kasta oo aad dirtaana wao kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aba afargees isticmaal habakada ugu ballaahan geyiga somalilan